صحافه سيده لوغه ساري اولاد ماها حمان ماها مشكله ماها عرقلد ماها دباتين ماها ايغو واخ لو جيسين ديدما ماها وركو لو ديديه ماها واخ وي واخ حل الله دفا يعني ان لا يرد دور قرنمدا او الا انت واخ بسلان ايان اي ميل بسلي سو غاديان اي اي صحافه ايدنا دو غعن فودو دينو ولدي ودوغي هرت وا ما اندقيا سي بي اي ماي لافلي تي في هادي ادبانو وجعلها يو تي في ادونكشن ان داون يل هذا ببركيغا waxaa taagan xildhibaan axmed timajili ciwaareen xildhibaan ku soo dhawaynaya telefishinka CBA TV ee maanta mudaniyashina golaha wakiilada waxaad yelateen kulan aad warbaahinta dibadda uga soo saarteen kulankaasi maxaa ka doodanay ka wada hadashayeen arrimo badan oo kulli daxsaasiyo ba lagaga hadlayo kulamada kulamaduna way badnaayeen oo mid kaliya ma aha horta arinta ugu muhiimsan ee maanta laga hadlayo waxa weeye arintii waa xeerkii waa doodii xeerka xeerka ciidanka qaranka oo urintiisu lixdi bilood ee ugu dambeeyay ba socotay aan saaydaho kulli arrimaha ciidankuna way iska xasaasi fadlan kala cadcadina de way inagu jiraan oo dadka qaar badan wax rabaan in laga hadlo arrimihii laaska wax rabaan in laga hadlo ciidanka iyo wax dhacay wax laga rabaa waxay rabaan in laga hadlo baaritaanad ra'yadana de waa lagu kala duwan yahay oo had iyo jeer marmar badan bay xamaasadu ina kacaysaa mar cadhada ina kacaysaa mar ku xagta ina kacaysaa mar ku baroojida ina kacaysaa waxyaabahaas oo dhammi dabcan day waxa weeye arrimo shir guddoonka u yaalo saxaafadda sida looga saaray colaad maaha xumaan maaha mushkilad maaha carqalad maaha dhibaatayn maaha iyago wax loo geysan diidma maaha warka loo diidiya maaha wax weeye wax hala la difa yacni in la yar dhowro qarannimada oo ilaa inta wax bislaanayaan ee meel bisil ay soo gaadhayaan ay ay saxaafadda idinna de waa gacan fudud dino walidi wadoogya horta waa maanta qaya CBA my lovely TV hadii aad baanu jecelahay oo TV aad wanaagsan marka idinna maadaama gacan fudud dihin macnayaal badan u samaysaan oo kelmadaha kun jeer sariftaan arinta awgeed ayaa la isiri warbal intaynu inagu soo dhammaystirayno ciidanka wax bisil horkeena yahay yaalaan laakiin meesha kulliba waxyaabaha badan ee laga hadlayo mushaarooyinkii baa ku jira saraakiisha agoontii baa ku jirta arrimaha raashinku muxma oo iska waxaan yahay markasta bal dhaqaale ahaan maxaa kordhi karaya sidee wax loogu kordhin karayaa halkee laga kordhin karayaa baa dee ka mid a xeerka lafdiisa iyo doodihiisa ku jira arrimihii dhacdooyinka ayee ciidanka ee dhacay iyo dee sida xal loogu helaya baa ku jirta ciidanka iyo wasaaradda iyo isaaragooda baa ku jira oo kolley dee macquula in golahu in loo yeedhaana ay tahay oo dhowr jeer hore laysheleeli waayey la iswaawaayey waxba xagga adag u dhigi maayo laakiinse kulleyba wasaaradda gaashaandhiga ama madaxdu ay ka yar xag culayseen oo halkaa ay naga yar xag culayseen annana aanu aada u jeclayn in aanaan xeer undhakada kaga dejinay ay noqoto wax la difano ka qayb qaataan inay noqoto ay aada u ahaydo deel qaran ku wada shaqeeya ay tahay haddana laakiin farakuleelka golaha laftiisu waa u sabab in saraakiisha lafdooda ama madaxda ciidanku imaan waayaan laakiinse waxaan u leenahay dulqaadka hala badiyo aadna aadna waad u mahadsantay way laakiin ma jiraan guddi loo saaray arrintii dhacday ee ciidanka ku dhacday guddi loo saaray inay baadhama jirtaan way soo socotaa haa arrintaas way jirtaa guddigii hore ee laascaanood baa iyaga lafdooda jira oo arrintan weli konseena oo talooyin badan oo ay hore u soo jeediyeen dabagalkoodii meesha yaallo oo golaha laga rabo guddi kale oo dee shaqaynaya jiro arrintii doorashooyinka iyaduna carqaladeeda ayagoodagiido xalalka nabadeed ka mid a oo mid lamid a arrinta laascaanood ee qaar xun baanay gaadhini arrinta laascaanood iyadna lamid oo kulli iyadna dhibasho lahayd ayaa iyadna jirta oo dee guddiga laftooda shaqaynayaan ood arkayseenoo rag badani ku calaacaliy war labadan howlada isku kahay dul dhacay annagu xeerka ciidankaanu ka jeclayna inu ka qayb qaadanno laakiin haddana ay dabcan noqotay dee waajib kale oo isaguna qaran oo golihii u yaalla kalfadhigiyo dee waqtigiisii naga dhurmayo oo aaduu isaguna dee gebagaba noqonayo ay tahay in waxyaaba badan inaga soo baxaan ayaa kolley isaguna dee dabcan yaalla haa guddiguna way jirtaa waana magacowgoodana wada arki doontaa way laakiin ma idiin qorshaysantay inaad u yeedhaan wasaaradda gaashaandhiga iyo ciddii ciidankaasi mas-uul ka ahayd ee hogaaminaysay saad ula xisaabsantaan waa laba arrimood mid waxa weyaan xagga xeerka iyo samayntiisa midna waxa weeyaan arrinta iyo kale xisaabtankooda guddi haddii la xil saaro guddidunbay iska arki doonaan laakiin arrinta kale ee xeerka iyo samayntiisaba dabcan waajibaad umadeeda qarana ciidana oo loo rabo oo ay golaha tahay in looga yeedho waajibnaa inay ka qayb qaataan masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo
فضلا نقل الصحيح نمبر كقابن 121.